dhaqaatiirtan ka kala yimid dalalka Aasiya iyo Yurub kana socda hay'adda Care and Caris oo ay ku mideysan yihiin 20 isbitaal oo ay Xaawo Cabdi ka mid tahay iyo Soomaaliya u yimid inay sameeyaan adeeg caafimaad oo isugu jira baaritaano, qalliimo iyo daawooyin lacag la'aana dadka xanuunkooda dalka wax looga qabo waayana u fududeynay in caafimaad ay ugu diraan dalka dibadiisa. Iyagoo wajigii koowaad shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho u sameeyay adeegyo caafimaad dad gaaraya 720 qofood adeegyadaasi oo kala ahaa baaritaano qalliimo iyo daawooyin lacag la'aana. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha hay'adda Care and Caris Satar Banajov isagoona mahadcelin kadib sheegay inay sameynayaan dadaallo wada jira oo ay wax kaga qabanayaan baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Markii aan Soomaali nimid, waxaan baaritaano caafimaad iyo qaliimo lacag la'aana u sameynay. In ka badan 700 qofood oo bukaano ah, kuwaas oo si wada jir ah u fuliyay dhaqaatiir ka socota Care and Caris iyo Xaawo Cabdi Foundation. Inta aan ku guda jirnay baaritaanka, waxaan ku aragnay ku dhawaad 100 kiis oo wadnaha ah, kuwaas oo dalka wax looga qaban waayay. Waxaan ballanqaadaynaa in bukaanada qaar ay halkan ku daaweyn doono, halka kuwa kale aan ka kaashan doono isbitaalada hoostaga Care and Caris ee ku yaala dalka Turkiga. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Dr. Anna Gurban oo ah dhaqtar Turkish ah oo u qaabilsan qalliimada wadnaha, isagoo sheegay inuu u mahadcelinayo mas'uuliyiinta isbitaalka Xaawo Cabdi oo fursad u siiyay inuu Soomaaliya yimaado una la shaqeeyo. Waxa uu sheegay intii ay joogeen isaga iyo Dr. Satar Babajanov ay shaqo badan la qabteen isbitaalka Xaawo Cabdi iyagoo in ka badan 700 oo la tashiyo sameeyay. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay galeen oo ay wax ka qabteen ilaa 100 kiis oo ah cudurada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale, madaxweynaha isbitaalka Xaawo Cabdi Tidoreyse Aamina Aadan Maxamed oo goobta ka hadasha ayaa ina tiri. Waxaan rabnaa in cases badan oo inta lagu qaban karin oo dadkani u dhibaataysan yihiin in Soomaaliya aan ku wada qabano. Waxaa kamid ah aniga bishii hore waxaan u tagay meesha Turkiya, waxaan u aaday training oo IVF ilma beerista Soomaaliya aniga malahan, qof Soomaali oo sameeyana malahan. Marka waxaan juhdi geliyay inaan sameeyo aniga. Marka aan tagay waxaan soo arkay case cunug 5 bilood caloosha ah oo hooyadiis wadnaha ka duleelo oo lagu arkay inuu wadnihiisa duleelo, asoo caloosha ku jira in lagu qalay. 4 bilood ka bacdina oo caadi ku dhashay. Adduunka maalin walba waxaa soo wax walba wax cusub research la sameeyaa, maalin buu wax soo baxay. Marka waddankeena ma laha. Waxaan ka codsaday gruubkan Care Cares iyo isbitaalada Badnaay oo meesha aan la soo kulmay inay waddankeena imaadaan, survey ku sameeyaan. Anigana aan rabo in dadkii sida loogu qabto inta. Cunuga markuu dhashto, asuu fiyo inuu noo dhashto. Markuu caloosha ku jiran yahay, asuu caloosha ku jira in lagu qalo. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.